kulanti wanaagsan dhamaantiin daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhaqan iyo dhigaal oo arrimaha fanka iyo suugaanta Soomaalida aanu kaga warano in dhinacyo kala duwan ayaanu kolba ka eegnaa marba waxaanu casuunaa qofkii ay noo suurta gashay in ku tuhmano murti iyo fan maanta waxa marti noo ah oo runtii aad u mahadsan Yuusuf Cismaan Cabdille oo ah nin abwaan ah oo ay u dheertahay waliba suugaan ururin sidoo kale qoraa ah Yuusuf soo dhaw waxaynu ka sheekaysan doonaa soo dhaweyn kadib anoo ku mahad celinaya fanka Soomaalida qayb kamid ah oo wax badan baad ka ogtahay fanka dhinacyo kala duwan laakiin bal fursadan aadna siisay iyo kulankeenan waxaan rabnaa inaan kaga sheekaysano qayb kala duwan ay ugu horeyso bal fanka Soomaalidu sida magaalada ku soo galay ummadii markay jirtay fan way leedahay marxalad umaraba laakiin fanka Soomaalidu sidoo reer magaal ku noqday soo dhaweyn kadib waxaan rabaa halka inaad ka bilown بسم الله الحمد لله عمر سيربيا وإذا كم هاد علينا يا أديك يو تي في أستانبا فرصة عسيسين لين أحكام كلا جاي أنا واجب بين أمد التاريخ ده لور ريبو ويضدك وضد ولا الصعدة لكن تاريخ هو حريو أمد كحريس ويندرون كانوا يقولوا عين ضد بدن إلا دنتين أما تاريخ بدن ما أنت ay muran ku jiraan oo sidaas ay ahayd iyo hebel baa lahaa iyo way waxayna ahayn ummad wax qorto oo xagga quraanka ku fiican marka taas sababaysa in marba wixii la heli karo in laga warramo recording la sameeyo mawduucaad weydiisay fanka Soomaalidu marka dhinac laga eego ka magaala galku waa curdin marka ummadka kale loo eego way wax la oran karaa hal qarni wali ma gaarin fanka Soomaalidu waa markan waxaan ka hadlayaa kan magaala galka ah ka dhaqanka ah ee Soomaalidu la soo jiray waqti badan buu soo jiray laakiin kan imkaan naqaanay casriga ah qalabka loo tumo ee masrixiga ah waa kan ka hadlaya waxa la tilmaamaa inuu ka soo bilowday qoladii la oran jiray balwada nimankii la baxay ayaa fanka soo bilaabay nin la oran jiray ilaahay uu xariista uu dhintay Ibrahim Garab Yare oo Djibouti oo Djibouti loo kala kulmay anagu intaanu dhiman riko ajlada uu duubay waan arkay marka isagu wuxuu leeyahay waan la joogay buu leeyahay ninka la isku waafaqsan yahay wixii ugu horeeyay inuu yiri wuxuu ahaa ninkii Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdi Salimo ninkii la oran jiray ilaahay dhimaatad baa uu xariista ninkaas baa bilaabay bilayn isaguna qaabku u bilaabay waxay ahayd ninkaas wuxuu gabadh buu jeclaayo Seylac baa markaa magaalahay oo amray marka Seylac iyo Djibouti buu gaari buu lahaayo oo kala bixi jiray marka wuxuu Seylac baa waxa joogtay gabadh inaan uu jeclaa dabadna gaarigii baa meel dhexe kaga xumaaday oo kaga cadilmay gaarigii intii biri loogu maqnaa ayuu isku maaweeliyay balweynaa hoy waxa ay baleeyay mooyaan balweynaa waxa ay baleeyay baabuur haddii dhacdo bas aanu ag joogi lahaa erey sidaas oo markaa uu dhasho lahaa isku maaweeli inta alaabta ku imanayso sanad cidlo dareemay cidlo iska yeelbeenay fanka jacaylkuna waa isku talaalayeen ilaa inta uu soo jiray ku xiirsanaya markaa inuu isku xidhan oo dareenka qofka markuu wax jecel yahay ayaa ka soo baxaya halkaas baa loo aaneeyaa inuu ka bilowday dabeetana markii dambe koox bay noqdeen gabadhii loo jeeday Khadija Balwe iyo adigu Ibrahim Garab Yare iyo
tiim bay noqdeen taariikhan talo waa imsadii qiyaas waa adigu aakhirkii soddonaadkii baan filayaa dhowr iyo soddonkii meelaha wey Ibrahim Garweer uu soo dhawaaday 2008 meelaha soo dhawaaday waan arkay amba 8 meelaha soo dhintay waan arkay dabeetana wuxuu markii dambe boore maanu nimi halkaasaa islaan la odhan jiray mako ayaa daf yar siisay wax la tuwaamo jiray mako daf yar siisay mala raacadeed ba islaantu ahaydo dabeetana halkoodii bay waxoodii ay wateenoo dabeetana boorame ayay degeenoo ku tuman jireen marka koox waxoogaa ayaa weliba aada u badnayn ayay ahayd balwadaas ilaa qaraamiga soo gaadh waxa ay salka ku hayaan cayaartii dhaantada ama hirwada si loo yidhaahdaba ereyadu miisaankoodu waa dhaantada ah oo la fadhiisiiyey dhaantadu dee waxaa laga tubaa miyiga marka baydadku miisaanka marka la saaro xabaal nin galaa xaq weeyaane ilaan xubi baan xagna u dhicin haddii aad ku qaado dhaantada way isla imanayaan marka booramay joogeen muddo way ka yimaadeen Hargeysa dabeetana waxaa gacan siiyey oo qolyaha fanka sare u soo qaaday nimankii la oran jiray kabacda oo iyaguna ahaa kabacdu waxay iyaguna ahaayeen dhalinyaradii u shaqayn jirtay dowladda Ingiriiska marka karaaniintii iyo koogtii iyo darawaladii iyo dadkii xafiisyadii meelaha ayaa mariya cadcad qaadan jiray waxay qaadan jireen kaba cadcad iyo shaar cad iyo wax wada cad si fiican dabeetana waxaa loo bixiyey kabacad baa loo bixiyey qolyahaasaa sare u sii qaaday iyo qolyo milatariga ah oo dhiidhaal la odhan jiray oo ninkii maxamed aymar iyo ay ku jireen oo iyaguna xagga milatariga ah nimankaas iyaguna way soo galeen oo iyaguna erayadii wala sii hinjiyeen marka qoladii waa kuwii lahaa qoladii balwada bilowday balwadii baxsatoo baray qabatay baabuur ma ku baadi doona ama big four ma ku baadi doona ku heesay niman kale iyaguna jirayoo aan qolyahan ahaynoo iyaguna fan kale oo heese la isku tuurtuuro iyo waxaa lahaayoo taraashib la odhan jiray niman darawalla ah oo jigjiga iyo kala bixi jiray iyo halkan oo iyaguna heese ay isku lahaa oo taraashibka la odhan jiray kuwaasna dhinac ayay iyaguna ka jireen waa 40 afartanaadka area weeye xilliga waxaani ay soconayaan dabadeetana qolyihii balwadu markaa waabay iyagu iskaga hadheene dee qolyahan dadkan kale ee markay Hargeysa soo gaadhay way sii socotay oo ilaa bari ilaa burco oo sii fiday dabeetana iyadoo markaa dee meel maraysa ayuu imanayaa ninkii malaa 46 meelaha Cabdullaahi Qarshan imanaya oo cadan ka imanaya isagoo kama sita Cabdullaahi markaa isaguna wuxuu islaasuu sheegay waxba kaama horeeyaane fankii Soomaalida fanka u bilow Cabdullaahi wuxuu leeyahay markaa waxaan iyadoo dee waxay iga sii horeeyeenoo bahalkii la sii wadayba oo ayaana soo biiray buu leeyahay fanka marka maxamed Saciid Gurroon jiranayo way joogaan iyagu markaa Cabdullaahi markaa imanaya way jiraanoo Gurroon jire dee imika idaacadda raadiyo Hargeysa 42 baa la furo Gurroon jire waa ninkii ugu horeeyay heesa ee Soomaaliya inkastuu Yabani ahaa waa ninkii ugu horeeyay idaacadda ka heesa marka la leeyahay ninkii ugu horeeyay buu noqonayaa wax heesa kulliba intan dhinacan Somaliland idaacad kale ma jirin 42 marka la leeyahay raadiyo Hargeysa bay Soomaaliya wax ku hadlada marka inta hore idaacadaha dee farma jirina gabayo yaa ka bixi jiray oo halkan Cabdullaahi Qarshaba dareenku ka galay waxa weeye idaacadda cadmeed ayaa waxay ku hadli jirtay af Hindi iyo af Carabi iyo af Ingiriisi iyo af Soomaali marka wuxuu qolyaha kale fanba iyagu lahaayeen oo Hindida iyo Carabida iyo heesoodii jiray Soomaaliya markii soo gaadho nin oday ho gabayaya umba afqalooco kale iyo xajadana afqalooco umba ka gabi jiray wuxuu markaas ka fikray Cabdullaahi Qarshan isagoo cadan jooga war miina inaguna fa yeelan karaynin halkaasuu kabanka ka keenay oo saas ku yimid ka soo qato ka keenay marka Gurroon jiraha iyo dee raggii kale Xaaji Cabdi Ayuub iyo raggii idaacadda iyaguna way jireen marka waa wuxuu isla wada bilow way ahayd Cabdullaahi Qarshan waraysi uu duubay wuxuu ku sheegay
laxankii ugu horreeyey waxaan samaystay 40 heestan ninkii kama ee ka yimi laga soo bedelay Nairobi halkan loo soo bedelay Ingiriis ku soo bedelay ayaa war laga soo daba diray Soomaaliya halka joogtay wankaas waa nin dhib badan iska ilaaliya wadna heestaasi sameeyeen ka kacay kama yimi ka kacay Kenya gubaya ka kacay la isku soo kordhiyay ka kacay marka ma laxan hirgal noqday mise hal heesun buu ahaa yani horta waxa aan xasuustay buu laxanaho macna leh kaasan samey kaasay ugu reeb Abdullah Qarsh صح dabadna saasun buu toddobaadkiisu soo soconayo kadibna markii idaacadii la helay waxa la helay meel fanaaniintu ay waxooda ka sheegi karaan oo fankooda ka gudbin karaan oo jiray iyo yaa kala soo raacay markaas wallahi way badnaayeen ragii cali dheer jiray waxa jiray rag badan oo waaweyn oo idaacadda markaa iyagu joogay oo xataa gudad carwo idaacadda la keenay ay ka bilaabaysaa 2 marka idaacaddaas marka hore u ahayd saldhig gududa sidee ku tagtay idaacadda waxay ku tagtay waxay tiri inan gabadhan qaraabanahay baan la joogay Hargeysa dabadna in dibadda ka yimi ayaa yimi magaalada markaas gurigayagii la yimi cali dheere iyo guroon jire iyo Xaaji Cabdi Ayuub iyo niman baa yimi rag waa weynaay cali dheere ninka oo jeedna baadaan muddo Soomaaliya fanka guriga bay fadhiisteen dabadna waxa la shaah iyo qaylaadii wax intii aan shaah karinayay ayaan isku maawlay batay heesay wax gabadh heestaan ma jirta marka dabadna heestii bay maqleen gabadh heestaa maxay ahaayeen dabadna gabadhii aan qaraabadahan baa ku tii waa intii reeday shaah karisay inuu joogto gabadhii bay soo hoos u heshiiyeen ku dhaayanta ana ku dar dabadna gabadhii waxay ku tiri eedo nimanka raaco alaab bay ku soo dhiibayaan iga soo qaad gaara la igu riday idaacadda la keenay idaacadda dabadna Xaaji Cabdi Ayuub baa yiri meel baa la geliyay waxa ku jiray bay markaa qaadigii idaacadda wana habeen iida qaadigii wax kastana toos bay wax recording la duubay ma jirin toos bay ahayd dabadna meel bay fadhiiseen bay tiro waxay intu qaadig soo baxay cimaamad rashwaana iyo igu dadeen qaadiga markuu soo baxay muxuu qofka yara masay waa qof yara meesha iska fadhiya saan gabadha meesha soo gashay gabadhu waa mamnuuc gabadhu soo gasha qaadiga markuu ka baxay baa la yiri soo gal dabadna Xaaji Cabdi Ayuub baa la ka cad marka la shidana hees marka la daweynaa mus la ka cas marka la shidana aamus awlaad bagar ma yimid intii waan hees kala ma intii aad maalintii halkii ka qaadisay oo noogu celi baa leeyahay intii baan ku celiyay dabadna gaariga baa la soo saaray alaab ma jirin inta subaxda gaariga hal guriga la keenay heestii baa baxday waxa weydiiyay ninkii la oran jiray alaab naxariisto Sayir Cali Guhaad ka wacdo ku jiray ka wacdo gududana waa marmar heesaa ku soo dari jirtay waan xasuustaa wuu habeen iida ayaa Xaaji Cabdi Ducaalintu na salaamay dadkii bariidiyay ayuu markaa waxa inoo heesaysa gabadh lahaa gudud carwo dabadna gudun baan ugu soo booday labada kotonka meelaha yahay dabadna waxay tii heestii baan maqlay anna waxay tii fanka waan xiisan jiray soo gudud carwo magacana markii anigu ma ogeeyne intii ana soo galin yaa la isku qabsaday maxaa la bixiyay gabadha maxaa loo bixinaa dabadna cali dheer ayidhi umul kaltuum baan odhanayna oo masarka hees jirtay dabadna Xaaji Cabdi Ayuub baa yidhi waar nagu carab ma nahayna Soomaali baynu nahay gudud carwo odhanayna gudud carwo magac hore u jiray weeye gudud carwo Google arkaba Allah yaa gashaantay ka dhiga hablaha lagu amaani jiray iyada uu ka horeeyay markaas si fiican dabadna soo magacana markaas waxa san loo leeyahay wax laga qarinaya ehelkeedii isman ka dhex galay 2014 miyay mise 13 mar gurigeedu ku tagay naxariista shams marka waxay ku tiri marka magacan oo hore u jiray aniga la bixiyay dadka qaar waxay moodaan bay tahay dad qof noolaa 1000 sano ku dhawaad magac hore loo weligeed lama qari jirin marka magac hore u jiray oo ciyaaraha dhaqanka ku jiray waa gartay dabadna waxay tii heestii markii ay suuq ka baxday idaacadii ayaa ummadii oo dhan isweydiisay أنا ورحيسي أنا مركب ما أقول بيت قفك هيسية إن أنا قاعي اسمه أبي ما عندك ما أقارنه دولنا حنا قلت بيت هو ده هالخاصة إيه كبح سهست هو ده الكويس كوسي داي طريقة أنا سود جيستوين هو ده هيسي مرة الله مركب سويت تجيب عليه ده وطايم كبح ده وإذا هيسوي إنما هنا ولا بيدو لا قاعد وحتى ما تيجي بقى أنا أقول لك شو كان نويب مثلا ما قاعد حاجة ما قاعد ورشة أنتو قري والعكس دولنا waxaan ku dhibtay waxa lacagto dowladna wuxuu dadka magaalada joogan la tirakoobaya dowladda lacag siinaysa
markuu naga tegay baa gabadhii aan la joogay u tiri nama uu nasin lahaa dad la tirakoobaya ma jiree gabadha idaacadda ka heystay guud carwo la yiraahdo waa adiga wey markaana oohin kale iyo murar dalac kale iyagu noqotay adigu markii dambe Djibouti bay tagto Djibouti Faransiiska aba markii ummadda way soo baxday ayaa Faransiiska soo celiyay oo gabadha helaga noqoto awood wada taabay ha yani aad baa loo xiiseeyay gabadh heysasaan de markaa jirin guud markaa saas iyana fanka kadibna watii dirba tagisay way la afdooy markaa dirba tagisay oo qolaad tiri aroos nooga soo hees marka idaacaddii Ethiopia oo aan dumar haysan iyana yaa la doonay inay ka soo heesto marka waxa la yeelmaysaa soo afduubno marka qolaad timi waxay ku yiraahdeen nooga soo heeseen idaacad ku taala aad sawda waxay tii waan raacay dadna waaba la xidhayba halkan joog baa ha marka guri ay seexato iyo inta laga qaado idaacadda la geeyo ay heesto labadaas xaaladeed in gabadh xaafuun la oran jirtaydan xaafuun ibo ka sheekaysay way ku soo xigto way ka dambeysay laakiin xaafuun waqti dheer may qaadan iftiin iyadana ka hor iftiin lafteeduna waqti dheer may qaadan 750kii yaa jecel iftiin inay ahayd labada midkoodna taariikh dheer oo laga sheekeeyo oo faneed ma yeelay waayo dumarka xilligaas laguma jeclayn fanka la jeclaynba oo guud carwo marka sheekaysa waxay tiri masaajidada ayaa wadaadadii nagaga kaceen ereygii balwana waxa laga dhigay balaayo loo turjumay waa markay ka guuleen heelada loo bedelay marka iyadoo fanka la jeclayn baa dumarkana khaasatan loo sii diidanayo aan la doonin waan gartay xilliga wixii socday waxa ahaa balwada marka laga yimaado qaraamkii baa xilliga bilaabmay oo heesi qaraamka marka Yusuf dadka qaar qaraamka waxay moodaan hees kasto kaban lagu tumo ama 70aadka ama 80aadka xataa heesan kale ee fanaanintan waa bari iyo hawladan kala qaadiyeen dadka qaar qaraam buu yaqaan bal qaraamku tafsiir ahaan muxuu noqonayaa yani waa heesihii noocee ahaa kuwii xilliga socday bal waxaan rabaa halkaas inaad yar tilmaanto horta waan ka dhalinyarada dambe oo khatrada ahliya iyo ka dhigayaan hasanadii waxay qaraamku haystaan wax hore u nunay ha qaraamku waxa filaya waliba markii hore heesaa uu ka horeeyayna inuu gabay lagu luuqeeyo qaraamku nima dhalinyaro kaba cadaa iyo ayaa inta aan fankan soo bixin ayay qaraami gaari dhan oo qaraamiya haddii aan qamar ay ku keeno waa kin ku gabiyay marka xilliga casrigaas markii wax la soo ilbaxnimada soo bilaameysay ayuu ahaa marka qaraamigu marba in bay ku sheegaan heeso kooban horta weeyo oo la yaqaan cadadkooda oo mar 9 bay ku sheegaan mar waxbay ku sheegaan qaraamigu waa fanka uun ku taxraa adigu gobonnimada wixii ka horeeyay gobonnimada saan jeclahay marka kooxda ragga aan soo sheekeynayay Cabdullaahi Qarshe oo markii dambana la baxay walaalaha Hargeysa oo rag badani intay soo urursadeen ay koox samaysteen koox ballaaran bay sameeyeen markii dambana walaalaha Hargeysa oo xataa fiil laga qaadi jiray lagu galo qofka laga qaadi jiray okay abwan kana waa muxuu Xuseen Farax iyo markii dambana Cali Sugulle iyo ha marba nin baa horta hadee qaraamigu xilliga saas u socday ayuu soo bilaabmay waa kan codadka badan ee kala jaadka ereyada loo kala qaadanayo leh subxis leh riftoon leh aroor leh maxay leh xafuun leh carwale saas ha codadka badan ee kala jaadka waa ka yeelanaya laakiin kiis macna aflahaad qaraamiga inay ku qeyrootiyo bal an qad qasidadeedii laakiin ilaahay naxariis yaa u badnaa marka abwaanada sameeyay qaraamka horta niyo xilliga waxa cajiiba erayadu iska fanka nimka la yaqaane hebel ba erayada leh ma ahayn saw ka yar duwana oo qaab yar qalin daraalaysa ayuu ahaa qof wax ku daraayo oo xataa qaafiyadu ma yahayn qaafiyadan xarafka qura ka socota laba erayo dhaabaan keenaya ninka laba erayo xaab keenaya ninka yani waxa muddo xagga erayada inaanay awood badan aanay saari jirin codka iyo un bay awoodda iyo bay xoog galsan qaabkana ridamka un bay saari jireen awoodda oo wax yar dhinac ka yar jacbura ayuu xilliga fanku bilowga hore uu ahaa marka dimka dhageysato hadaa dimka qaraamiga dhageysato de hamagool iyo markii ku heesayaan iyo dadka hore iyo intii laba erayo kugu heesto jawhara luula ay hadda doonto laba erayo kala suxisana ku daras ay iska qaadanaysaa
oo yani wixii wax aad moodaa si aanu xaraf aan ku socon xaraf ku soconin waa garta waxa Xuseen oo Faarax waxa la sheegay riwaayadii ugu horeysay isaga sameeyay labadii riwaayad ugu horeeyay isa seeg bay mid hadso ha iyo Antriya Ceebla horta waxa ka horeeyay fan kala jiray isaguna oo aan kanahay sax fan kale oo aan kanahay yaa jiray sax fanka kale wuxuu ku taxnaa xagga waxbarashada iyo ku taxnaayo nimankii Yuusuf Xajaadan iyo Cumar Carte iyo Gaandi iyo niman saas ayaguna jirayo nashaa'id iyo xataa riwaayada iyo oo xagga waxbarashada ah nashiidooyin iyo riwaayada iyo oo iyaguna dhinacaas oo aan kan xiriir baahdo doono badan la lahayn yaa iyaguna jiray oo fan kale oo isaguna madax banaan oo iskuulada yani tacliinta koox lagu saaray tacliinta sare lagu soo qaaday oo riwaayada dal dhigay masraxiya marxo oo laakiin muu soo dhaxgelin kaasi bulshadan kale ee kan bulshadii kala dee faafisay oo kaasi laakiin wuxuu ku koobnaa waxbarashada iyo goobaha waxbarashada iyo sare lagu qaaday dhiirigelinta ardayda iyo waxa laakiin dad badan oo macallimiintii markii dambe iyo ardaydii iyo waxba ka soo baxay iyagana oo markii dambe fankan kale soo galay oo xataa Maxamed Mooge markuu sheekeynay waa kale waxaan ku fiicnaa raggii nashiidooyinka iyo waxa soo jaaysan la siin jiray oo marba wanka galay waxa la siiyay dal saksaag iyo isaga iyo Faysal Mushtaagi iyo rag badan ba ku soo baxay xagga waxbarashada ka soo galay iyo Mustafa Xaaji Nuur Lafsan ka soo galay fanka marka kaasina uu dhinacaas isaguna ka jiray riwaayadaha ugu horeeyay Ilaahay waxa kulco aan mar wareystay wuxuu ii sheegay in walaalaha Hargeysa ay la kulmeen walaalaha Hargeysa waa 2 meelaha ila asaasaya marka xilligaas waxay isku beegmeen oo chance ka heleen waa markii Ingiriisku si rasmi ah ugu wargeliyay Soomaalida dhulka Hawd Safaria inaanay lahayn oo Itoobiya lagu rajay dabeetana magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland dadkii baa kacay iyadoo arrinta la diidan yahay dabadeetana walaalaha Hargeysa bilow iyaba salay marka dabayshaas socotay marka wuxuu anaguna dhinacayagii ay qabsan ayaan ka henshin oo dadkii riwaayadaday tahay haysatay waanu abaabulayna dadkii fursad bay idee u noqotay oo ifankooda ku muujin karaan marka Xuseen riwaayadiisa labada riwaayadood Xuseen oo Faarax Ilaahay naxariistay isa seegi Antriya Ceebla ya kala qayb qaatay kooxdii walaalaha Hargeysa ma la jishay kooxdii baa la jishay oo markii dambe ka tagay Cali Sugliime marka hore Xuseen baa u ahaa kooxda Abwaan marka Xuseen wuxuu tagay Djibouti markii dabeetana marka Cali Sugliime way isku yar dhaceen saafilay kadibna Xuseen baa tagay marka Xuseen Cumar Dhuul xilligan uu gabadha ku matalayay la yiraahdo gabadh kale oo riwaayada matashamay jir waa xilliyeeday iyadoo waa bilow waaso Cumar iyo Kuluc iyo iyagu rag ugu yareeyaa way haayeen nimanka rag waa mid ah raggan kale Xuseen kan iyo Cabdullah Qashay rag iyagu dhalinyaradii bay haayeen marka xilliga bilowga gabadhu waxay imanaysaa xilli dambe dumarku in riwaayada matalaan ay noqonaysaa wala 60kii loo dhawaaday xilli dambe dumarku soo biirayaan marka xilliga bilowga iyo ayaa Cumar iyo ay matalayeen gabadh ku matalayeen oo dacar baa maalin ka sheegay wuxuu lahaa riwaayadan matalaynay baa inta buuq dhacay ayaa la yiri aan gabadha qabano deemasam dirci bas ka bixinay waan managa gabadh marka dumarku xilli dambe ayay yimaadeen si fiican waxa jira abwaan dad kale oo kala duwan oo iyagana aad la kulantay horta fanki saasoo dee ku hirgalo waati 760 kooti riwaayada la dhigay hadana dee balwadii ka soo heelay soo guureen heeladiina muddo la waday gobonnimadii baa timi gobonnimadii markii timina idaacadihii wixii baa yimi magaaladii baa sii xoogeysatay dabeetana fanki wuxuu noqday hal ciladun buu xilligaa lahaa oo waxaan jirin idaacadda meel kale lagu dhageysto idaacadda mooyaane meel kale ma jirto cajiladana ma jirin iyo record marka ninka dadka ladan ay doonayaan si wacan fanka u dhageystaan kooxda dhan soo kareysan jir oran jiray kaalay oo guriga intuu keeno noo tuma waayo meel kale oo idaacadda ay ka baxda mooyaane meel kale oo cajilad iyo waxaasi ma jirin barnaamijyada gooni-goonida loo qabto kale waxaa jira barnaamijyo dad kooban ay haystaan xogahooda oo Ismaaciil Cagaf malaa barnaamij xus oo loo sameeyay mar uu barnaamij oo dacar iyo balweeye ninkii loo jeedo Axmed Maxamed balweeye iyo rag badan ay joogaan oo marka waxaan filayaa kulanadaas gaargaarka loo leeyahay loo magaranaysa loo soo agaasimay buu ahaa marka taariikhan xillidaasi maxay noqonaysaa kulanadaasi kulanadaasi waa iska ilaa intan
dowladihii sibilka ahaa oo dhan ah soo wadba aakhirkii lixdanaadkii meelaha ah wixii ka horreeyey ayay noqonaya inta badan ah oo marka dambena waa tan fanku wuu isbedbedelay iminka waxaynu naqaanaa soo maaha imika waxa leedahay hees soo maaha hees baa leedahay hees baa bal wey marka hore ahay dabeetana way ka soo guurto markii lagu qabsaday heelay noqoto heeladii baa haddana ka soo guurto waxay noqotay heesta waxaan malaynayaa heesta nimanka aynu naqaano waxaan malaynayaa 66kii ninkii shimbir good axmed maxamed good shimbir ha good shimbir wuxuu ahaa raggii masar loo diray ayaa lasoo baray si fiican musikada iyo waxyaabahaas sidii faysal cumari baan ninkaa iyo tim baa yaa bedelay oo heestan maanta keenay magacan keenay oo heeladii iyadana laga guuray oo heestan maanta aynu naqaano laleeyahay hebel baa hees tiri ama hees fiican baa la soo saaray masa ay markaa dambe u soo guurtay tiba ilaa maanta la garaacaya heesta marka fanku de waa mawduuc weyn oo u baahan daraasad badan wax laga qoro saas isu bedbedelayay oo marba koox ugu soo biiraysay oo marba cid u imanaysay oo marba waji isku bedelay u yeelanayay waa hagaag daawadayaal qaybta koowaad ee waraysiga ku saabsan dhinacyada kala duwan ee fanka gaar ahaan fankii qaraamka iyo heelooyinkii iyo sidii isku bedelay ayaan halkaa ku joojinayaa qaybta kale insha Allah aan isugu imaan